imaaraadka carabta maxay kula tahay ma cadow Soomaaliyeed baa horta dadka in loo sharaxo mise waa saaxiib Soomaaliyeed iyadoo la eegayo heshiisyadii uu galay waxay la tahay adeer wax la qariyo ma jiraan imaaraadku waa cadow Soomaaliyeed iyagaana bareero cadaystay inay cadow yihiin waxay cadow yihiin oo ku sheegayeen maxaa ku leedahay gobolada Soomaaliya waxay hubaysiinayeen ciidamada tababaran maafiya xalay habeen hore waxaa dhacday doctor Niisa iyo waxa islaayay ciidan tababaran baa islaayay oo ka badan Niisa la sheegay waxa lagu leeyahay warka la ii sheegay waxa weeyaan laba nin baa leeyahay qof baa leeyahay keena oo ay diideen malaha dabagal iyo wax lagu hayay maanta ay bilaabatay in ciidan Soomaaliyeed iyo ciidan cid kale u shaqeeya dagaalamaan xamar dhexdeed waxay doonayaan waa hal wax kaliya imaaraadku laakiin ciidanka xoog badan ay tababareen oo shalay tababarka xitaa loo soo xiray miyana la eegaynin inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo Soomaalida u haraya ciidan ma Soomaaliyeed ciidan Mareykanka tababaray iyo ciidan Itoobiya tababartay iyo ciidan Imaaraat tababaray iyo ciidan Ingiriis tababaray Mitriyan tababaray ciidan Soomaali ma waa ciidan kale weey mid ka gacan ku haya ciidan Soomaali ma ciidan Soomaali waa la yaqaan meesha loo maray xiriir ciidan lagu tabaruleeyay academical meel academical yuleeyahay ofshalaha lagu tabaruleeyay police ahaado military ahaado laakiin hadda dawladii tabar inta la eg ma hayso way haysaa tabar way haysaa tabar way taala in la tabaro ciidan Soomaaliyeed oo nin Soomaali tabaro ama tabarta waa la haya anigu askari baan police xiliyad kamida waan sheegaa mar walba ku celiya labiya kurjir baana kuwii ila arda aha ciidanka ahaa jooga macallinkayga oo dhalinyarada wali jooga oo tabar ya jooga ka shaqeey bariyaan ma arag airportka fiiri ciidan Soomaaliyeed tabarkiisa waa lagu filaan karaa wuxuu u baahan waa la yaqaanaa koow waxaan rabaa arinta imaaraadka waa cadow Soomaaliyeed waxay u daleeyeen waxa way hal wax kaliya Soomaaliya haday dekada yeelato oo la horumariyo meeshaynu ku naala iyo meesha Dubai port ku taalo waa la kala yaqaanaa waxa u dhaxeeya adduunku halkan u imaanaya hadii dekada laga sameeyo calilo weyn hadii la asqar laga sameeyo hadii berbera la horumariyo hadii hobyo la horumariyo hadii Kismaayo la horumariyo hadii xamar la horumariyo waxa weeyaan imaaraadku wax kale ka fikirayaan iyo boosaaso meeshii Soomaaliya tusaalahan war umadan afar dekado kale ku filan afar dekado la sameeyo oo la yahay Turkiga oo kale wadan inaga naxaya Malaysia inta la yimaado shan dekado inta la dhiso la yahay shanta dekado aynu lacag ka qaadano wadamada laan laagaan aan lahayn ee diyaarka ah ee aanu naqaan anagu ma Turkiga iyo Malaysia waad u ogolaatay inay dekado Soomaaliya ay maamulaan oo ay dhisaan imaaraadka maxaad ugu diidaysaa maamulaan ma ogolaan waxaan u ogolaado kaliya inay noo dhisaan oo nacaawiyaan sida caadiga oo anagu aan la nimaadno dekedaan doon noocay tahay meeshay ku taalo aan la nimaadno oo dawlad ikhtiyaar yeelataan rabaan salahan nimanka la yiraahdo imaaraadku waa cadow Soomaaliya waan ku celinayaa waxa la waxay qabteen Soomaaliya shaqeyn mayso nin Soomaali oo qabiil oo meel jooga hub la siiyay ninka Soomaaliga ma maqlayo cadow kale ku dhex jira ma maqlayo waa kuwa hadda wareegaya caalamka wareegaya waxaan mid labaad khayraadka aan ku celiyo Soomaalidu leedahay ama dabiici ha ahaado ama mid la sameeyo ha ahaado banaanka looma saari karo laguma qaylin karo cid looguma yeeri karo ilaa Soomaalidu gacanteeda kula soo baxdo taladeeda inaga iskale imaaraadku waxay doonayaan oo kaliya inay meelaha intay qabsadaan 30 sanadood qabsadaan oo la isgareystaan oo 50 milyan 20 milyan Soomaalida ku adoonsadaan ilaa xoolaha dhaafi wali qof ma aha habaare umada Soomaalida ku duleeyay xoolaha heleen waa kuwa baaran jiray xoolaheena aynu sin jirnay ee suuqa muqada aabood baa sheegi jiray iyo odayga haysan jiray marka xoolaha heleen bay rabaan Soomaalida ku gumeeyaan oo ay noqoto meelahan cashuur lagu qaadano ay fariistaan 3 sanadood toodana laga soo goosto warqadda adduunkuna halka maro oo aan la arag in Soomaaliya tahay better route vital route Soomaaliya ka duwan route ka duwan ka gaaban distance ahaan ka gaaban oo tirayar marka dad Soomaaliyeed oo 2 milyan iyo 3 milyan iyo 5 milyan iyo doonaya horordaya oo dilaala hadii Soomaaliya hormarnay development wayna hay'ad jirta Soomaaliya wadankan fiiri wayna jirta hay'ad Soomaaliya developmentkeeda iyo horumarinteeda loogu talagalay oo leh oo shaqeynaysa oo la yaqaano oo baarlamaanka la mariyo oo dadku ka doodaan oo wasiirada la mariyo oo uusan madaxweynuhu gaar u ahayn oo wasiir u ahayn oo gudoomiye gobol u ahayn waa in la qeexaa dawlad goboleed waxay yihiin waa in la qeexaa xuduud ma jiraan Soomaaliya xuduud ma kale marka aad taas aan u qabaa